soo dhawaada warka habeenimo maalin sida mid iyo kudlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaro kambeel ku furo daawo warkii ugu dambeeyey sir culus maxaad kala socotaa qorshaha xoogaga wadaniyiinta ee howlgallada magaalada muqdisho ka wada isla markaasina dilal qorshaysan oo aada u foolxunka ka geysta dabagal xooggan oo lagu sameeyey muddooyinkii u dambeysay warbaahinta ay ku samaysay ayaa la ogaaday in xoogaga wadaniyiinta ay khatar ku yihiin nolosha badqabka ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada muqdisho xoogaga wadaniyiinta uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo ayaa dhaqaaqyo siyaasi waxa ay ka wadaan muqdisho waxaana aas-aasay sirdoonka qadar iyo fahad yaasiin sida daahsoona waxaa looga dhigay qayb ka mid ah ololaha madaxweyne farmaajo qaybaha ay ka kooban yihiin xoogaga wadaniyiinta ayaa sida tan ah kow gola sare xoogaga wadaniyiinta fahad yaasiin farmaajo iyo mahdi guuleed saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida siyaasiyiin yaryar oo aanan ogeyn ujeeddada loo dhisay islamarkaasina keliya u nool inay wax khaarijiyaan abwaano heesa jilaayaal iyo suxufiyiin kooban qayb ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk soomaaliya qayb ka mid ah ciidanka muuqda oo tiro leh qayb ka mid ah argagixiso kuwaasi oo fulinaya dilalka qorshaysan islamarkaasina aan la ogeyn ujeedooyinka ururka xoogaga wadaniyiinta oo hogaamiye uu ka yahay madaxweyne farmaajo islamarkaasina muddooyinka u dambeysay oo si weyn looga hadlahayay magaalada muqdisho kow abuurista awood muuqata oo u yeesho dhaqdhaqaaqyada xoogaga wadaniyiinta gudaha soomaaliya iyadoo loo marayo in laga buuxiyo shaqaalaha dowladda heer walbo dhallinyaro xoogaga wadaniyiinta ahi in saraakiil iyo ciidamo oo dhallinyaro ahi laga buuxiyo ciidamada qalabka sida in la maalgeliyo ganacsatada yaryar siyo ururka xoogaga wadaniyiinta saameyn xooggan ugu yeeshaan dhaqaalaha dalka si taasi loo hirgeliyana waxaa mashaariicda horumarineed la siiyaa dhammaan dhallinyarada xoogaga wadaniyiinta ka mid ahi in qabiil walba laga soo saaro dhallinyaro waxbaratay kuwaasoo aaminsan fikirka xoogaga wadaniyiinta si ay dadka uga saaraan rug cadaayaashii siyaasiyiinta ahi ee sida joogtada u mateli jiray qabiilada howlgelin hay-ado badan oo ka shaqeeya arrimaha bini-aadinimada xuquuqul insaanka si ay saameyn ugu yeeshaan in ay eedeeyaan dowlad walba oo kasoo horjeeda danaha xoogaga wadaniyiinta in saameyn xooggan ay ku yeeshaan siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliya in dhammaan safaaradda dibadda ee soomaaliya loo diro dhallinyaro aaminsan fikradda xoogaga wadaniyiinta loona dhiibo dhammaan darajooyinka safaaradda islamarkaasina sida hadda iminkaba hore loo shaaciyey in iminka dhallinyaro aad u fara badan oo ku beel ahi madaxweyne farmaajihii khayre halkaasi dhammaan loo wada dhiibay hay-adaha xiriirka tooska kala dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya laga shaqaalaysiiyo dhallinyaro ku abtirsanaya xoogaga wadaniyiinta si warbixinada aysan soo saaraan hay-adaha noqdaan mid u danaynaya danaha xoogaga wadaniyiinta in la baabi'iyo dhammaan NGO-yada aanan ka midka ahayn xoogaga wadaniyiinta ahi xoogaga wadaniyiinta madaxweyne farmaajo waxay u diyaar garoobayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan dalka siday u fuliyaan qorshahoodana waxa ay ku dhaqaaqayaan sida tan dilka qof kasta oo saameyn leh islamarkaasina kasoo horjeedo danaha xoogaga wadaniyiinta in ay la wareegaan goobaha waxbarashada maadiga diinta iyo wax walba oo waxbarasho ahi in ay la wareegaan rugaha dhaqaalaha dalka in ay la wareegaan shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada dowladda federaalk soomaaliya in ay la wareegaan golaha siyaasadda sare maamul goboleedyada in ay abuurtaan xisbiyo fara badan balse ka hoos shaqeeya xoogaga wadaniyiinta ahi si kastaba haatee xoogaga wadaniyiinta ayaa xalay lagu eedeeyey cunug dhallinyaro ah oo lagu dilay magaalada muqdisho islamarkaasina la dul saaray bam gacmeed ayaa wararka qaar waxay sheegayaan xoogaga wadaniyiinta ayaa dilay cunugaasi oo ka mid ahaa dhallinyaradii maalinta weyd ka banaanbaxaysa magaalada muqdisho si kastaba haatee horma aha markii ugu horeysa xoogaga wadaniyiinta ay waxyaabo khaarijin ka sameeyaan magaalada muqdisho inta badan madaxda dowladda federaalk soomaaliya horey u soo martay siyaasiyiinta rug cadaayaasha ah ayaa sheegtay in xoogaga wadaniyiinta magaalada muqdisho fara ba'an ku hayso iminka sidaas aan soo sheegnay siday wax u qabtaan iyo sida ay damacsan yihiin weeyaan qaabkaasi shaxda ahi ay dejisteen si kastaba haatee xoogaga wadaniyiinta ayaa maarin loola ayaa islamarkaasina maalin kasta waxa ay doonaan ayay dilaan cidday rabaan ayayna soo qabtaan halkanaga daawanaysa wacalin sida media fadlan nala joog dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda gobolka banaadir oo xilkii la wareegay islamarkaasina duqa magaalada ayaa halkaasi ku sugnaa munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee xamar ayaa waxaa maanta xilka kula kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir axmed xasan iimaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ibraahim cumar mahad alle ibraahim dheere oo qaraabo dhow la ahaa ra-iisul wasaare xasan cali kheyre islamarkaasina seefta madaxweyne farmaajo ee hore u dabtay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadda xilwareejinta islamarkaasina xafiiskooda ku sameeyey
عمر فينيش قدوميها قبل كبنات دير أو كهدلي مناسبة داني أيا إبراهيم دير أقو مهد عليي وحقبت كيسي مدري وحيلك هيي إساقو دينا عاكال قدون كو حيجينك عصوب أحمد حسن إيمان كل دردارمي إنو لي ماذا وحقبت وناكسن واجبات كيسا شقونا أقو تسيرهو فن إسلام مركاسين برشدة صوماليا أياد أقو رياغلو مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماج أيام مارم أمك عابي قدومي كحيجين إمام ملكي يمالي دقبل كبنادر أحمد حسن إيمان كدب وريكتو حلك اللوغو قاضي قدومي هوري إبراهيم ديري مهد الله إسلام مركاسين حلكي مانت إكو كالوريجين كستبها آتي مدحوينة فرماج أيا وحاو سميني إسبدل لد بجوغا إسلام مركاسين سيفت وغو الرئيسي أيا وحي أدفت إبراهيم ديري سيدوك لو حالا فيليا إنسراكيش سرسر إيه قرن كصوماليا لمان أو كسميو إسبدل إيه حلك قاضيس مدحوينة فرماج أيا إمك أسو جيستي إن حلك إنت كدمان أو إسبدل أد وين كسميو ميل كستا أو دنيهي سكا أركي كارو إن عكلا كيساس بضان وعودر كعاب بغسقالي إتوان أو لغا هل مقالي دو مغدشة إيو نحرين تي أقوب بدنيت أبيد أو كتاقن مقالي المغدشة وزارة عابمات حكومة دو صوماليا يا شاعي سيئين إيه كردين كيساس كعصب إيه عودر كعاب بغسقالي إتوان لباتني أفركي ساع للديوان قليل قدها الدلك الصوماليا وزارة دايا الشيكتة إن ما أنت عذرك عبد وصياري ثم لقيها لي كنتني أفرق فوت أو كسوغن قدها الصوماليا وزارة دم الديوان قليل وحدي ما شؤه oo la xiriira caabuqa 19-24 saac ee la soo dhaafay guud ahaan 24 qofood ayaa wasaaradda sheegtay ayaa ah kuwa sugan ama ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 4 ka mid ah dadka cusub ee cudurka caabuqa 19 laga helay ayaa wasaaradda ku sheegtay inay yihiin lab halka 14 kalena ay yihiin ladig sidoo kale tiradii ugu badneyd oo laga helay magaalada Muqdisho weeyaan tiradan cusub ayaa ka dhigan in guud ahaan dalka Soomaaliya oo ku sugan cudurka caabuqa 19 ee laga helay inay gaarayaan 582 qof waxaana soo bogsaday 20 halka 82 qof kalena ay dhinteen sida la sheegay ama wasaaradda caafimaadka ay sheegtay Soomaaliya ayaa hadda ah dalka laga diiwaan geliyay tirada ugu badan ee dhimasho kiisaska caabuqa 19 ee dalka Afrika bariga Afrika waxaana ay kaalinta labaad kaga jirtaa tirada kiisaska guud ayadoona oo ku xigta dalkaasi Jabuuti si kastaba ha ahaatee reer Muqdisho ayaa cabsi weyn soo wajahday isla markaasina la arkayo maalin kasta inuu boqolal qof soo dad badan uu soo ridanayo halka dad kalena la arkayo ayagoo dhintay si kastaba ha ahaatee xaaladani ayaa noqotay mid aad faraha ugu sii baxday dhinaca kale wasiirka Tirsan Jubbaland oo laga helay cudurka caabuq 19 wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Jubbaland Mahdi Muxyiddiin Maxamed ayaa sheegay inuu ku dhacay xanuunka caabuqa 19 isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wasiir Mahdi Muxyiddiin oo u waramay idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xanuunka uu isku arkay 21-kii bishii isla markaasina baaritaan lagu sameeyay axaddii la soo dhaafay natiijadiisuna ay noqotay galabta taas oo tilmaamaysa inuu qabo caabuqa 19 sida uu sheegay mas-uulkani ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay uu dareemayay xanuunka fayraskan balse shaqadiisa uu watay si caadi ah waxa uuna intaasi raaciyay inuu ku jiray shakiga ah inuu u qabo cudurka caabuqa 19 balse uu iska dhowray shaqaalaha wasaaradda iyo qoyskiisaba sida uu hadalka u dhigay wasiirku xigeenka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan yareysan dhibaatada cudurkani oo haddii ay isaga shakiyaan iska dhowraan bulshada inteeda kale si aysan u qaadsiin dadka kale ama ay u faafin dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isbadbaadiya oo ha isku qarinaha cudurkani aniga waxaan gooni uga baxay dadkii aan la noolaa xitaa istaafkaygii daaqadaha guriga ayaan kala hadlaa dadka ila nool ayuu yidhi Mahdi Muxyiddiin Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Jubbaland wasiir dowlihii cadaaladii Hir Shabeelle ayaa horay ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19 kadib markii uu ku soo ritay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaas Hir Shabeelle tirada guud ee kiisaska caabuqa 19 ee laga diiwaangeliyay gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya ayaa gaartay 582 kiis waxaana kasoo bogsatay 20 qof halka 28 qof ee geeriyootay inta la ogyahay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa cabsi weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho dhinaca kale Muqdisho oo laga buufinaya caabuqa 19 halista badan ee adduunka aafeeyay islamarkaasina magaalada Muqdisho oo ku soo badanayo waaxda caafimaadka dowladda hoose ee xamar ayaa qaybo ka ah magaalada Muqdisho ka wada buufinta looga hortagay caabuqa 19 oo hadda ku sii faafaya caasimadda iyo qaar ka mid ah gobollada dalka dhalinyaro maamulka gobolka Banaadir diyaariyey ayaa ku howlan buufinta
caabuqa 19 waxaana tallaabadani maamulka ku doonayaan in looga hortago in uu ku faafo cudurkani magaalada Muqdisho. Dadka badan 400 oo qof oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa laga helay caabuqa 19, kuwaas oo qaarkood oo u dhinteen, halka kuwa kalena hadda isbitaallo ee xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho isbitaallooyinka qaarkood u jiifaan. Si kastaba ahaatee, xanuunkani ayaa faraha ka sii baxaya xilli maalin kasta magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya laga helayo kiisas aad u cusub, isla markaasina tiro badan. Dhinaca kale, xidig oo ka hadlay sababtii uu ula heshiiyey Axmed Madobe fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa golihii isbeddeldoonka Jubbaland, maantana ka mid ahaa wafdigii oo hogaaminayay Axmed Madobe, ayaa gaaray magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Cabdirashiid Xidig ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inay u tanaasuleen danta shacabka Soomaaliyeed iyo kan Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in xubinnimada isbeddel doonka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe la saxiixdeen heshiis aan marnaba laga noqon doonin, sida uu hadalka u dhigay. Sababta ay Kismaayo u imaadeen ayuu ku sheegay inay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka dhiman heshiiska ay la gaareen madaxweyne Axmed Madobe, oo uu sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigiisa koowaad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu baaq culus u diray inay aqbasho heshiiskani ay gaareen, isla markaasina ay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland, maadaama uu sheegay inaysan kala maarmin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo xubnaha ururka isbeddel doonka Jubbaland ee ka hor imaaday doorashadii Kismaayo ka dhacday ay heshiiska kala saxiixdeen magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, isla markaasina isku gacan qaaday. Dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin heshiiskaasi, waxaana muuqata inaysan dowladda ku qanacsanayn heshiiskaasi, waxayna weli qaybo ka mid ah gedo ka wadaa howlo militari oo ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee ka mid ahay howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba ahaatee, Cabdirashiid Xidig ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay aqbasho heshiiskii aanu halkaasi kula heshiinay ama Madobe aan kula heshiinay, ayuu warbixinta ku yiri Cabdirashiid Xidig. Maanta ayay ahayd markii ay beesha caalamka soo dhaweeyeen heshiiskii halkaasi ku saxiixday mucaaradkii Axmed Madobe, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in gebi ahaanba ay soo dhaweyso nabadgelyada halkaasi ka dhacday. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka ayaa bogaadiyey in ay mucaaradkii iyo muxaafadkii isku tanaasuleen, isla markaasina gebi ahaanba ay doonayaan reer Jubbaland in ay horumarin aad u xooggan ay gaasiyaan. Taasi ayaa sabab u noqotay markii ay maanta kusoo laabteen magaalada Kismaayo si weyna loogu soo dhaweeyey. Beesha caalamka ayaa aad ugu riyaaqday, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saaraysa sidii ay u aqoonsan lahayd heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda kale ciidamo aad u fara badan gobolkaasi gadaga wado, taasi ayay dheg jalaq u siinin in beesha caalamka baaqyada kasoo yeeraya iyo heshiiskaasi aysan waxba u arkin ay doonayso oo keliya ayaga wax u cad. Farmaajo iyo Filo Soomaaliya ayaa waxay doonayaan inay gada soo qabtaan, isla markaasina bu'aale ay ka taagaan Jubbaland cusub, halkaasina ay geystaan musharax cusub oo jeefka ku wataan, oo isla markaasina xildhibaano lasoo dooran doono mustaqbalka ee federaalka ay ka yimaadaan dad ayaga gooni ah ama u codeeyo madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo, madax adeegiisa iyo beesha caalamka ayaa iminka loo kala baxayaa Jubbaland.